gudoonka waxbarashada gobolka maroodi jeex ayaa kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala caasimadda somaliland ee hargeysa axmed ismaaciil cabdi ayaa hargeysa warkan ka soo diray gudoomiyaha waxbarashada gobolka maroodi jeex cabdikariin xasan maxamed ayaa saaka kormeer ku mariyay qaar ka mid a dugsiyada gobolka maroodi jeex ku yaala oo aan saaka kula kulannay isagoo ku jira kormeerkaasi ayaa ka warramay kormeerkiisan iyo qorshaha lagu kobcinayo waxbarashada gobolka maroodi jeex waxaanu yidhi kolley maanta waxa ka mid tahay halkan aynu joognaa waa dugsiga sare faarax xumar waxaan inu ku jirnay howl maalmeedkaygii caadiga ahaa annagoo kormeer ku maranay dugsiyada dowladda una ku wargelaynay bal baahiyaha iyo tayada iyo habsami socodka nidaamka waxbarasho iyo dugsiyada dowladda kolley intanaan kormeerka marayay waxaan soo maray dugsiyo fara badan oo kuwa hoose dhexe iyo saraba leh dugsiyada aan soo maray waxa weeyaan oo gebigooguba ahaa u badnaana dugsiyada dowladda waxaan filayaa dugsiyadaasi qaar badan baahiyo aaysaduhu sideedii u socdaan dugsiyada qaarna waxaa ka muuqday dayac xagga maaragtay agabka waxbarashada hadday tahay kuraasta iyo hadday tahay miisaska waxyaabahaasaa ka muuqday kuwaana ka wasaaradda waxbarasho ahaan baahiyahooda waanu soo qornay waanaanu soo nood garaynay waxaanaanu rajaynaynaa haddii ilaahay idhaahdo intii karanka yaga inaanu ka qabanno waana mid ka mid a siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada saddexdeeda tiir tiir ka mid a oo ahaa saddexdii tiir ee ahaa fidinta iyo maamul wanaagga iyo tayada kolley ujeedadaan u soconayna waxay ahayd inaanu saddexdaa tiir iskuul walba ka qiimayno dugsiyada qaar maasha allah boqolkiiba boqoltayadooda aad iyo aad bay u sarreysay dugsiyada qaarna baahiyaha aan sheegay baa ka jiray ka wasaarad ahaanna aanu rajaynayno inaan wax ka qabanno kolley imikadan sida wasaaradda waxbarashada ama siyaasadda wasiirka wasaaradda waxbarashada axmed diiriye iyo agaasimaha guudba ay noo soo gudbiyeen waxaa jiray dhismayaal cusub oo dugsiyo lagu la dhisayay kuwa hore ee dhisana waxaanu soo qaadnay qorsho ah in dayactir lagu sameeyo hadday tahay kuraas dugsiyada qaar waxaa aad nooga caawiyay xagga agabka hay-adaha nrc oo kuraas oo kale u keenay dugsiyada faarax xumaar oo kale waxay u keeneen laba fasal kuraastood hay-adahaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo hay-adda safety children iyo unicef iyo care oo iyakuna naga caawiya laakiinse baahiyo way jiraan oo baahiyahana lama wada ku dabooli karo laakiinse waxaa noo qorshaysan marba inaanu baahida agabka waxbarasho ee dugsiyada ka jira aanu dabaqno gudoomiye inta badan dhaliil ayaad dul hooganaysaa dugsiyada dowladda oo waxa la yidhahdaa tayadooda aad bay u liidataa iyo kuwa brifatkaaba ka taray iyo sareeya ka gobol ahaan iminka maxaa idinka qorshaysan maadaama gobolka idinku aad hadda ku cusub tihiin macalimiin xaaladaasoo dhanna xogogaalka ahna aad tahay weliba adugu maxaa kaaga qorshaysan way asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta macalin baan ahaa dugsiyada dowladda iyo brifatkaba ka dhiga iyo jaacadaha xogogaal baananu ah dugsiyada dowladdu horta sidan warbaahinta iyo miidiyaha ugu jirto uma tayo liitaan waxaan filayaa waa la naga buuqbadiyey oo social mediaha ayaa lagaga badanyay laakiinse waxaan filayaa dugsiyada dowladdu sidaa ma wada ahaa wuxuumaan filayaa kolley dhaliil constructive criticism baa la yidhaahdaa in lagu dhaliilaa waa inaad meeshan aad joogtiduun kasii dhaqaaqdid in lagu dhaliilaa waa inaad meeshan aad joogtiduun kasii dhaqaaqdid kolley wixii dhaliila aanu leenahay waanu qaadananaa waananu dhisaynaa halkan aan joognana waxaan filayaa inaanu kasii qaadno ana korna uga sii qaadno ma filayo laakiinse boqolkiiba boqol sawirkan ama humaagan laga qabo in dugsiyada dowladdu ay liitaan inay jirto meelaha qaar way jiri kartaa dhaliil oo dee bini aadan bay nahoo dhaliil waynu yeelana laakiinse boqolkiiba boqol dhaliisha ma laha waxaan filayaa dugsiyada dowliyo jira inay kuwo badan oo gaar loo leeyahayna ay ka fiicayn inkastoo ardayka ka gaarka loo leeyahay dhiganayaana uu yahay arday reer somaliland muwaadina xaqule inuu waxbarasho helo mar taasina uu yahay arday aan ard meel kale aan ka imano ardaygiini uun ah laakiinse waxaan filayaa dhaliilaha dugsiyada dowladda ka jira ka gudoomi waxbarasho ahaan oo brefad iyo public labaduba waa oo waxbarashadii gobolkay hoos imanayaan waana labaduba waa laba arday oo somalilan labaduba waa laba arday oo waxbarasho u baahan laakiinse waxaan rajaynayaa inaan ardayga dowliga jooga iyo kabrefadka jooga labadaba tayadooda waxbarasho aan kor u qaado axmed ismaaciil cabdi telefishinka caalamiga rtn